kalfadhigiisa 19aad ee golaha wasiirada Soomaaliland yeeshaan ayaa maanta si rasmi ah uga qabsamay hoolka shirarka ee golaha wasiiradu ku leeyahay xarunta qasriga madaxtooyada Soomaaliland waxana lagaga doodayay laguna ansixiyay xeerka iyo siyaasadda horumarka qaranka faa'iidooyinka weyn u leh kalfadhigan uu shirgudoomiyay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si gaar ah looga dooday xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka waxana lagu ansixiyay siyaasadda qaranka ee deegaanka taasoo mudnaan gaar ah siinaysa ilaalinta deegaanka oo lagama maarmaan u ah nolol wanaagga bulshada isla markaasna si quman u sharaxaya habsan u adeegsiga iyo daryeelka khayraadka dabiiciga ah siyaasadda qaranka ee deegaanka ayaa mid hoosta ka xariiqaysa ogaanshaha aragtida horumarineed iyadoo lala kaashanayo bulshada oo idil loona maamulayo sidii wax ku ool ee deegaanka tir dhexaadka u ah horumarinta iyo isku filaanshaha mustaqbalka qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland loo ilaalin lahaa waa khadar ismaaciil maxamed khadar dhambaal muqbahiye caalamiga badcastuna 4 TV magaalada Hargeysa